munaasabadda ballaaran ee abdicitaankeeda qurxooni loo yeegleley si weyna loo soo gimgimay una reebanay soo dhaweynta iyo qaabilidda mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin magac iyo miisaan ku dhexlay bulshada somaliland kuwaasoo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii somaliland kasoo arriminay tan ee laga soo bilaabo sannadii 1918 may kuwaasoo saaka si rasmiyadaah uga fayday in cudud mugiya miisaan la ku biirin doonaan xisbiga mucaaradka wadani kana baxeen xisbiyadii hore ay ugu abtirsan jireen halkan waa mid ka mid a howlka ugu mugga iyo baaxadda weyn ee gudaha hargeysa ka binaysan ee inta badan u reeban hirgelinta munaasabadaha sidan u buqran halkaasi oo si weyn saaka u soo buuxdhaafiyeen mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta muggoodii ku biiriyay xisbiga mucaaradka wadani xubno ka mid hogaanka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka wadani boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacbiga xisbigan ku habtirsada kuwaasoo si weyn u luxay calanka xisbigan astaanta waa kuna dhawaaqeeyay ereyo kala duwan oo ay ku taageerayaan siyaasiyiinta xisbiga kusoo biiray barbilo waxa halkaa ereyo soo dhaweyna ka jeediyey guddoomiyaha gobolka maroodije xisbiga mucaaradka wadani xuseen aadan cadde iyo sidoo kale xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed cabdilaahi urcadde iyo sidoo kale mas-uuliyiin isugu jira haween dhallinyaro dhammaantood xilal kala duwan xisbigan ka haya kuwaasoo si isku mid a gacmo furan ugu qaabilay siyaasiintan garab iyo gaashaan buu helay sideed iyo labaatan kulligood marka la isku dayo ka kooban dhammaan bulshooyinka reer somaliland dhankooda waxaa hadalka la wareegay xubno ka mid a siyaasiyiintii miisaanka lahaa ee saaka xisbigu soo dhaweynta u qabtay cabdilaahi ismaaciil cali cirro wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha maxamed jaama abgaal wasiirkii boosaa maxamuud gacmay wasiirkii deegaanka axmed jaambiir suldaan wasiir hore oo soo qabtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo siyaasiyiin kale oo xisbiyada kala duwan xilal ka soo qabtay kuwaasoo dhammaantood ka mid ah kuwii saaka khudbada halkan ka jeediyey maantaba waa dhara waa kaa dadkiidii soo saaray waa taa la isugu yimid waxa weeye ninashaarkaa ka yaraaday ninashaa ducadi waaye ninashaarkaa ka yaraaday ninashaa ducadi waaye wamataasaa ugu noolaanaya inta dalboobka iyo dadka boobtay waa inta qabiilka ku marmarsoonaysa markaa intaa idhaahdo waxaan u dhaxanaadinayaa u baaqayaa u yeerayaa saaxiibaday deegaankeyda taageerayaashayda waan ugu baaqayo inay ku soo jiraan xisbiga wadan dhalinyaradiina ugahooda waa daamnahay aanu jirkaysii jeexaynay ee daayartaa waxaan idin ku waaninaynaa inaynu ka xirayno qabiil inaynu siyaasad halkan jirta oo ay la xilibaan xaggeedii baay waaratanayaan nidaamka noocaasoo runtii dalkeenna ka jira maanta soomaalilaad oo dalyaha ku xaqdaaysa weliba wadana ku xaqdaaya oo loo baahan yahay xili dhankooda waxaa ereyaha isku mid a mar kale siyaasiyiinta ku qaabilay xubno ka mid hogaanka xisbiga xerse cali xaaji xasan hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani xildhibaan cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirde guddoomiyaha kumeelgaarka ee xisbigaasi maanta aan gelbinayno oo xisbiga soo galay oo qoorayeynkii somaaliland ka muuqato oo dadkaasay qiimaha badan ka muuqato ay horkacayaan wasiiradii daafiliga soo maray saaxiibkay cabdilaahi ismaaciil cirro iyo suldaan jaambiir ay maadiya raga tiradaa leeg ee intaasoo dowladood ka soo shaqeeyey ee sida gaarka xogogaalka u ah ninku marka xoolka guntiisa ku jiro isagaa nin walba ka ilaalsan waxaa maanta soo garadhay xogogaalnimo dheeraada cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani isa markana musharax xilligan isu diyaariyey u ordidda doorashada madaxtinimada iyo anashada hogaaminta talada dalka ayaa dhankiisa ereyo ku qotoma soo dhaweynta mas-uuliyiintan hoosta ka xariiqay maanta waxa weeye dadtirooda ka boosa 7 kun intaa layna banaankay taagnay taa macnaheedu waxa weeye in shacbiga somaaliland isku darhamo inay ahayd wiil qaran
الشعب يقول يريد أن يثبت لك إلى أدارته وهذا ما أبقى يا شعب إذا رأيك وما لله وحارب الله ما أبقى هي كالشعب إذا أما أدارته يريد أن يهدي لا يكبر قلب السرم يجعل السرم بكسو بوين إياه ورياسة ويارجع السياسيين تا النساء كسوى الله بذي حرص له قربها يجتاوان وما انت عالكم عن السلطان حل يحوال مبنى isagoo dhanka kale xukuumadda uga digay inay faragelin ku sameeyso hab nidaamedka doorashadu xilligan lagu wado inay ku qarsoonto in doorashada soo socota ay dadku aad uga waryaraan taasoo keenaysa in la ilaaliyo madaxa bannaanida guddiga doorashooyinka qaranka sida ay u baahan tahay in ciidanka ammaanka ee maalinta ka mas-uula goobaha doorashooyinka ay ka amar qaataan guddiga doorashooyinka qaranka ee aana wacid kale ka amar qaada guddoomiye faysal cali raadaan loo jiri maanta ayaan ii wariir badnahay intii somaalilan jirtay kale muxuu arka wariyaka faysa waa la qaba anigu وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفي عالمي جاسوم علي كيبل مجال الدرقيسة